madaxweyne markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda oo arrimaha anigoo aanu wada socono war in laysa lisaa moodeen ma te inagu waxa weeye waar ku soo dhaweyn mayno axmed maxaa ninka abi axmedna waxaan leenahay waar inaad yaroo noo keedidii laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxdu beryaha u sitaay hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna midna waa soo dhaweynaynaa midna soo dhaweyn mayno waayey shuruuc waxba ku xidhmaynay waryo noo keeni baanuleen oo la leeyahay dowladdaa tiri aan ku adyiddo aan ku ayiddo kow hadduu la yimaado dili mayno laakiin madaxweynuhu ma ictiraafsanin nin soomaaliyadoo abin la socduur ha noqdo laakiin inagu waa waara inaad yaro ha noqayba weeye abolatina muu bixin ma bixin warukaadi hadalka ii daay abolati ma bixin wixii uu yidhiba dib buu cuna wuxuu ka dhigay dembigii wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay buu qaybiyey qolo waliba waa lahay dhibaato waa dadweyne dhibaato ma keene waa laga galabsadaay haddiiba uu keeno madaxda qaranku maa dadweynaha laynaysa ma bixin abolatigii dib buu u cunay markaa waxa weeye adeer abolatina ma rabnayn ixtiraaftii uu dayib lahaa ma dayib buu ahaa ma ictiraaftee inana ictiraafi maayo kow hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaado laakiin waxaanu leenahay war ictiraaf ka ma waxinagaga ba-ay ma jiraani la-aantiisi de inagu haddaynu ictiraafno maxaa ka qabtaan yaha inagu aan is ictiraaf yaynan dhexdeednala tuhmino saleebaan iyo muusena waa diidan yahay intayada kalena waa ogola waan meeshu ma ahe wallaahi waynu wada dadaalaynaa waa gaari la-ana carab iyo wuxuuna hortaagan soomaaliya wax kaloo hortaagani ma jiro marka dee orodkuun baynu inta hore ka badinayna.